Si loo dardargeliyo howlaha horyaala maamulada degmooyinka gobolka Iran ayaa madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe oo uu heliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed waxa ay kulan kula qaateen halkaasi gudoomiyaha maamulka gobolka Iran iyo gudoomiyaasha degmooyinka gobolka. Madaxweynaha ayaa kulankan warbixin uga dhigaystay mas-uuliyiinta gobolka kan degmooyinka gobolka Iran kaasi oo ku aadan xaaladaha xilligan ka jira deegaanada iyo degmooyinka ay maamulaan. Gudoomiyaha gobolka Iran Mudane Cali Jeyto Cusmaan ayaa madaxweynaha uga warbixiyey abaaraha baahsan ee xilligan ka jira gobolka iyo gurmadka degdega ah ee loo baahan yahay inay sameyso dowlad goboleedkan Hirshabelle. Afhayeenka madaxtooyada dowladda Hirshabelle Daa'uud Xaaji Cirro ayaa kulanka kadib warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii looga hadlay. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaabe Xuseen oo uu heliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Yuusuf Axmed Hagar waxa ay maanta kulan la qaateen maamulka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan gudoomiyaasha degmooyinka gobolka. Kulanka maanta waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenadiisa iyo gudoomiyaasha degmooyinka, waxaana looga hadlayay arrimaha amniga ee gobolka Hiiraan iyo abaaraha ka jira deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan. Kulanka gudoomiyaasha degmooyinka waxa ay madaxweynuhu la wadaageen arrimaha amniga iyo abaaraha ka jira, waxayna faahfaahin guud ka bixiyeen baaxadda abaaraha ka jira gobolka Hiiraan, iyadoo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraanna madaxweynuhu uu la wadaagay warbixin guud oo la xiriirta abaaraha ka jira guud ahaan gobolka. Madaxweynuhuna waxa uu sidoo kale ballan qaaday in si degdeg ah biyo dhaamin iyo gurmadba lala gaari doono deegaanada iyo degmooyinka abaaruhu ay ka jiraan, hadba sida loo kala daray yahana loo gaarsiin doono waqtiyada ugu soo dhow hadduu alla ka raali noqdo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale faray maamulka gobolka Hiiraan in si degdeg ah ay uga qayb qaataan xaqiijinta xasilinta amniga magaalada Beledweyne si looga hortago dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ay ku hayaan bulshooyinka gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Cumar Guuxur, Baahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.